ku xidno badda cas 24 TV. Iyadoo la ognahay inuu dunida saameyn baan ku yeeshay cudurka safmarka ee coronavirus isla markaana uu dunida ku sii faafayo, hadaba bal waa sidee xaaladda ardayda Soomaaliyeed wax ka barata waddanka Turkiga? Waxaa khadka si toos ah ugu jira Mursal Cusmaan Daahir oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed wax ka barata jaamacadaha ku yaala waddanka Turkiga, gaar ahaan jaamacadda Odukus Mayıs University oo ku taalla magaalada Samsun, wuxuuna jaamacaddaasi ka bartaa kulliyadda dhaqaalaha iyo maamulka. Mursal, ugu horeyn ku soo dhowow telefishinka badcas, bal waxaad nooga warataa xaaladii ugu dambeysay ee dalka Turkiga iyo saameynta uu ku yeeshay cudurka COVID-19. Walaal cilmi waa ku salaamayaa adiga iyo bahweynta badcas TV 24 iyo bulsho weynta Soomaaliyeed ee daawanaysaba. Walaal, haddaan warbixiyo koobankaasiyo xanuunka COVID-19 iyo waddanka Turkiga, tan iyo bishii Maarish laga soo bilaabay waddanka Turkiga waxa uu dagaal adag kula jiraa sidii uu joojin lahaa xanuun COVID-19 oo kaasi oo ah fara ba'an ku haya daafaha dunida, dhammaan wadamada dunida oo dhan. Wasaaradda caafimaadka waddanka Turkiga waxay soo saartaa warbixin maalinla ah. Warbixintii ugu dambeysay ay soo saartay xalay toole waxaa dadka Turkiga jooga laga baaray dadan 800,000 to 700,000 qof tan iyo markii uu soo bilaabay xanuunku. Dadka laga helay xanuunka waxay gaarayaan 104,912 qof. Dadka ka caafimaaday tan iyo maalintii uu soo bilaabay xanuunku waxay iyaguna dhan yihiin 22,730 qof. Dadka u dhintay tan iyo maalintii uu soo bilaabay xanuunka COVID-19 iyaguna waxay gaarayaan 2,600 qof. Mursal, bal waxaad nooga warantaa tallaabooyinka ay qaaday dowladdu si ay uga hortagto cudurka COVID-19 iyo weliba saameynta uu dhanka waxbarashadiina ku yeeshay cudurka coronavirus. meel kastoo wax lagu baranayay, sidoo kale waxaa la xiray goobihii cibaadada, masaajidadii, iyo meel kastoo bulshadu isugu timaado sida hoteeladii, goobihii ciyaaraha, iyo goob kastoo bulshadu ay ku kulmaysay waa la joojiyey si loo yareeyo xanuunka COVID-19. Waxay ka mid yihiin qaybaha ama tallaabooyinka ay qaaday dowladda Turkigu, taasi oo ay ku laran tahay in ummadda la gaarsiiyo wacyigelin buuxda oo dadku maxaahaydan si fiican loo fahansiyo dhibaatooyinka uu leeyahay iyo qaabka uu ku faafiyo xanuunka COVID-19. Walaal, dowladda Turkigu waxay qaaday wax kastoo suurtagal ah oo ay ku wajahaysay si loo yareeyo loona xakameeyo xanuunka COVID-19. Mursal, adigoo soo koobaya, maxay tahay fariinta aad ugu dambeysay aad u direyso ardayda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ee ku aadan cudurka coronavirus? Ay dadka ku nagaadaan oo ay si loo yareeyo xakamaynta iyo baafitaanka xanuunka COVID-19. Wadamada horumaray leh tayada caafimaad, tayada maxay ahaydeen aqoonyada caafimaadka, waan arkaynaa sida ula daalaadhacayaan. Inagoo dalkeenna aan ognahay marxaladda uu ku jiro, waxaa keliya haddii maanta nala gudbo waxa weeye inaanu gacmaha isqabsano si wadajirna u wajahno oo aynu qaadan tilmaamaha wasaaradaha caafimaadku ay noo maxaayadeen ay noo soo jeedinayaan. waxaan waa takeli haatii aan ku badbaadi karno, waa takeli haatii aynu maanta kuruurkii karno maxay haydeen xanuunka COVID-19. Ma aha maalin aynu siyaasadeyno, ma aha maalin aynu ku kala fakri duwanaano caafimaadkeenna, ee waa maalin aynu u midowno oo aynu maxay haydeen qaybteena aynu qaadano. Waxaan ugu baaqayaa bulshada qaybada kala duwan inay u dhaganumaadaan, ay raacaan, qaataan tilmaamaha wasaaradda caafimaadka. Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Mursal Cusmaan Daahir oo ah arday Soomaaliyeed wax ka barta jaamacadda Odukus Mayıs University oo ku taalla magaalada Samsun, wuxuuna ka diyaariyaa kulliyadda dhaqaalaha iyo maamulka. Mursal, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinaa waqtigaaga qaaliga. Markasta, meel kasta, iyo waqti kasta, badcas 24 TV kala soco wararka ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badcas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube, iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar gambalaalka riix barteeda YouTube.
sidoo kale like iyo follow ku dhufo bartidan kulan hay page ka badda 24 TV waa weelka waxa aad tabaysay.